waxaan maqalay in maalinta la dhiibay qalbi dhaar taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Assembly shaydiin warbixinta sirdoon ee ku saabsaneed qalbi dhagax ee uu taliyuhu habeenka idin la wadaagay. Ha, Assembly shan weydiinaya su'aasha. Arrintan badda horta si way ku bilaabato. Waxaa saxeexay wasiirkii qorsheynta ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Laba saddex sano ka hor Itoobiya sidii ay siyaasadda Soomaaliya ku ahayd iyo Itoobiyadan maanta sida siyaasadda Soomaaliya ku tahay. Anigu ma filayo abihi inuu fikirkii axmaarada iyo Tigray ee ahaa Soomaaliya inay tahay dhulay iyagu leeyihiin. Xoogaalnimadaada Itoobiya markii aad ugu gudgab warfaafinta baarlamaanka kale ku jirtay ma aha Itoobiya keliya. Waxaan ka hadalnay halkan xalane, waxaan nidhi waa magaaladii Xamar qayb ka mid ah oo magaalo ajnabi noqotay. Cabdillaahi Ismi oo ogolaaday arrintaa? Cabdillaahi Ismi ma ogolaaday? Halka anagoo joogna ayaa waxay yimideen Sharif Xasan iyo wafdi uu wato.